kooxo baysanaya caawa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxay ku jireen mas'uul ka tirsan mid kamid ah wasaaradaha dawladda Soomaaliya sida idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir salaadii maghrib kadib ayaa dab hubaysan waxaa gudaha degmadaasi ay ku dileen mas'uul ka tirsan wasaaradda cadaaladda wuxuu ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Qoordheere kaasi oo la sheegay in rag hubaysan oo biskoolada ku hubaysan ay dileen isla markaana ay goobta ka baxsadeen haddaba ehelada mas'uulka la dilay ayaa Shabeelle loo xaqiijiyay in Maxamed Axmed Qoordheere uu la shaqeynayay wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cismaan Cumar oo kamid ah ehelada mas'uulka la dilay ayaan telefoonka kula xiriiray waxaana weydiiyay marka hore inuu faahfaahin ka bixiyo qaabka dilku uu dhacay marxuumka Allah u naxariista marka hore magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed Axmed Qoordheere Maxamed marxuumku wuxuu ka soo baxay masjid ku yaala degmada Waaberi salaada markii la soo dukaday ayuu ka soo baxay asaada casirkii waxyaalo kadibna waa la qaadiyay marka xilli salaadii oo maqrib uu soo dukaday oo xaafadiisa ku sii jeeday ay kooxo weysnaa xaafadaasoo deganaa Waaberi masjidkana asiga inta badan shanta salaad xataa masaajidka ku dukanay marka xaafadda lagu dilay Waaberi waa xaafadee xaafadda Waaberi intaasaan ka aqaana oo ka baxay kuliyadii dhaqaalaha ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed marka hadda muxuu la shaqeynayay muxuu qabanayay hadda wuxuu ahaa xisaabiyaha idman ee wasaaradda cadaaladda u ahaa sidiisa markuu 84 kuliyadda ka baxay ilaa maaragtay iyo hadda wuxuu ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda ka shaqeynayay xilal fara badan waa ka soo qabtay marka wuxuu la shaqeynayay wasaaradda cadaaladda waa sarkaal wasaaradda cadaaladda ka tirsan buu ahaa wasaaradda cadaaladda ka shaqeynayay